السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعنا ونكسن صاحب بيعمل سؤال جوكتان يسول بعض نضاء ونحسن حتوصل وقتان برامجك فلنغيت السياسة وحلي ضن وكلاسات وصحة دوقة ضوتان وربعين تستي قضى بعض عن الكويس وقدم دون تضبعت كانوا حقيقة كانوا قرية وركي وقدم بدورشو إنك دولة جبلات كان الشباب لسه يبوي ككل دوان وجسعة حلي بنا قارية على دورتي قوة كلنا معلنت سبتدا يا لقوة ذا إن سداس وكل يجنا لقوة دورتي سلم جلدا جوار وأنا كراست أقل كسرية برلمان كفدر الكا Soomaaliya qodobada kale aad ku dhigayaan doontaan oo aan kugu soo gudbin doono barnaamijka falanqeyd waxa qayb ka noqonaya saaxiibeyal madaxweyne farmaajo todobaadkan warqadaha aqoonsiga ku gudoomay safiirka cusub ee waddanka Sweden ay u soo magacowday gudaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya barnaamijka falanqeyd siyaasadda aan kugu yeynaa saaxiibeyal aad ku dhigayaan doontaan waxa kala maqli doontaan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya todobaadkan kulan la qaatay gudiga Soomaaliland oo gobolada Waqooyi markaas soo qaban qaabinaya doorashadooda kuraasta aqalka sare oo iyadana dhawaan lagu wado inay ka bilowdaan gudaha magaalada Muqdisho ayaad ku dhageysan doontaan waan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda waxa kale oo ku maqli doontaan saaxiibeyal waan idinku soo gudbin doonaa kulan dhexmaray hay'adaha maaliyadda iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaad ku dhageysan doontaan waan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku dhageysan doontaan kuna daawo doontaan falanqeynta aniga cumar guuxa ayaa alaaba soo saara halkan idin kala socodsiiya waxaanu ku bilaabaynaa doorashooyinka dowlad goboleedkan shabeel la siyaabooyinka kala duwan oo ga dhacay kuwaas oo afar kursi oo kamid ah lagu doortay isla gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkan shabeel kuraasta kale ee afarta ah ee dhimana la filayo in maalinta sabtida ah iyadana sidaas oo kale lagu galo in lagu doorto isla magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkan shabeel waxa afartii la doortay ay gabi ahaan dadba ku soo kala baxeen senator Muuse Suude oo kursiga koowaad ku soo baxay labaadna waxa uu ahaa oo markaasi maalintii isla maalintaas isagana la doortay senator Fortun iyadoo waliba horey baarlamaanka uga qayb ahayd oo waliba aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo isla sidaas oo kalena kursiga afraad ayaa maalintii khamiista ahayd iyadana la doortay oo waliba isla gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkan Shabeelle waa maalinta arbaca waxaana ku soo baxay senator Dr. Dufle oo isagana horey uga tirsanaa baarlamaanka waxaana uu kaga guuleystay dhowr musharax oo markaas isagu kula tartamaysay isla maalinta kale ee soo aadanay sabtida ayaa lagu wadaa in markaasi ay ka dhacdo kuraasta afarta ah ee harsan isla markaana ah shanaad lixaad toddobaad iyo sideedaadba waxaa ku soo kordhinay barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa saaxiibeyal markan hadii aynu eegno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya madani maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa magaalada caasimadda ah ee muqdisho gaar ahaan madaxtooyada kulan uu ku qabtay waxa uu warqadaha aqoonsiga kaga gudoomay safiirka cusub ee dowladda iswiiran u soo magacowday gudaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya kulan ayaa dhexmaray labada dhinac madaxweyne farmaajo iyo safiirka berlinger lagu magacaabo ee waddankaas iswiiran u fadhiya gudaha Soomaaliya kulan kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya cabdirashiid maxamed xaashi oo ka warbixiyay kulankan ay wada qaateen madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale berlinger safiirka cusub ee dowladda iswiiran u soo magacowday gudaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee boqortooyada iswiidhan ay u soo magacowday soomaaliya mudane par lingod ugu horeynba danjiraha cusub waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiiyey dhambaal iyo salaan uu ka wado boqorka dalka iswiidhan isagoo ka mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee uu kala kulmay shacabka iyo dowladda federaalka ee soomaaliya waxaa sidoo kale uu danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu horumarin lahaa islamarkaana u dardargelin lahaa xidhiirka diblomaasiyadeed iyo kan iskaashi ee ka dhexeeya labada dal madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dhankiisa ugu horeynba ugu hambalyeeyey danjiraha cusub xilkan loo igmaday isagoo u ballan qaaday in shacabka iyo dowladda federaalka ee soomaaliya ay ku garab istaagayaan howlaha loo igmaday ee diblomaasiyadeed waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu la wadaagay danjiraha cusub horumarka ay shacabka iyo dowladda federaalka ee soomaaliya ka xaqiijiyeen dhinaca dibudhiska dowladnimada horumarka lagu sameeyey dhinaca dhaqaalaha iyo amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa iyo arrimaha doorashooyinka oo uu tilmaamay madaxweynaha jamhuuriyaddu inay marayaan meel wanaagsan waad mahadsantihiin وعبد الرشيد محمد حاشي اسلا وررك من تحت ويدا انت انو كبح انو مدحونا جمهورية الصومالية مدرنا محمد عبد الله محمد فرماجو اسلا مالنتي حكتا بحا ومركز السوق ومقع عبي قدي وصاري كيس ان مدى هبا سوجي تم اسلا مركان خلاف وكرد الشيء حتى
مسؤولين دولدات حلال كي لوجا قاضي جبر لقوم جعاوي إكرام تحليل فارح أو كتر سنوات هي أيضا نوصيه زردون كقرن كصومالية ده النساء كواسي وهاي ورر كله دمنا يقص وصارت هي أيضا النساء أو إشكتي إكران أي دم تيس لما ركنا يسند دلين كعن أما أي دشاج عن كبحسن هي أيضا النساء waxa gudigan iyo sidoo kale magacaabistiisa isagana isla warbaahinta u faafay Cabdi Rashiid Maxamed Haashi afayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xeer madaxweyne ku magacaabay gudi qaran oo baarid ku sameeya kiiska ikraan tahliil madaxweynuhu markii uu arkay qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xusaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya uu yahay astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha horumariyaha mabaadiida asaasiga ah ee dastuurka markii uu arkay qodobka 9aad xarafkiisa ee dastuurka ee xusaya in madaxweynuhu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida markii uu arkay qodobka 126aad faqradiisa 6aad ee dastuurka ee xusaya إن هيدها أمنiga قرنكا أو أه كوا هوبكا ستا أي كنترولان أو كرميران هيدها ريتكا أه مركي أو غرواق صدي إن كيسكا سركالد إكران تهليل أو يهي ميد حساسي أه أو أباهن إن باريتان هفن لغو سميهيو مركي أو تحقليي إن أي لغم مارمان تهي إن كيسكا عدالد لغجارو لنا هلو باريتان رسميا وحو مدحوينها جمهوريادو حيريي قدبادن سو سعدا وحا لماق عابي قد قران او كيسكا بارا او كاكوبان قدوميها قدiga او اح حيرياليها قد قرانكا قدوميها كوحيغانكا قدiga او اح حيرياليها قد محكمة دا عيدامة دا قلب كسيدا iyo saddex xubnood oo ay soo kala magacaabayaan xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka xoga dalka iyo xubin uu soo magacaabayo taliyaha hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka qodobka labaad waxaa la faraya dhamaanba xubnaha gudiga iyo gudoonkoodaba in ay hawsha si xal kasnimaha u gutaan warbixinta baaristana ay u gudbiyaan hay'adaha sharciiga u leh waafayanka madaxtooyada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya dhinaca kale adeen waagnaan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula qaatay hay'adaha maaliyadda oo ay ugu horeeyso wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya bangiga dhexe iyo sidoo kale kuwa kale ee dawladda Soomaaliya garab ka siiya kobcinta dhaqaalaha gaar ahaan ee dhinaca maaliyadda kulanka barku soo gabagabeeyay kadib waxa warbaahinta la hadlay afayenka oo faafayn ka bixiyay ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha maaliyadda kulanka dhexmaray isla markaana waxa ay diirada ku saareen oo ku sheegay inay ahayd sidii loo xoojin lahaa iyo in wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya lacagaha ay bixinayso la ogaado maadaama uu sheegay in ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dawladda iyagana mushaaraadkooda si toos ah loo bixin doonaa si heshiis lacagaha kale maadaama jibi doorasho amba xaalad doorasho lagu jiro dalkana uu kala guur ku jiro la ogaado meelaha ay ku baxayaan lacagaha baxaya oo waliba dawladda federaalka Soomaaliya isla gudaheeda hawlaheeda adeegyada bulshada ay ku qabanayso ku baxayaan maanta waxaa shir aan la qaadanay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shirkaas oo xubnaha kasoo qayb galay aan ka mid ahaa aniga wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud gudoomiyaha kuxigeenka bangiga dhexe shirkaha waxaa lagu lafagoray dardargelinta howlaha maaliyadda gaar ahaan ilaalinta hab maaliyadeedka runtii anagu haddaan nahay hay'adaha maaliyadda ka shaqeeya gaar ahaan bangiga dhexe shaqadeedu waa tii aan walba wadnay haba yaraatee wax raad ah ama saameyn kuma laha doorashooyinka hay'adaha u xilsaaran ayaa wada annagu waxaan u xilsaarannahay in la bixiyo kharashkii dawladda dakhligii dawladdu soo xaroodo loo maamulo si waafaqsan sharciga sidii awalba loo sameyn jiray taana sidii ana walba u wadnay baan u wadnaa
وانا تاتا ورزوزار ونقولي رجلين سيحوشنا مركا هذا الكيو كوبن وحراده كمالها وقت يلبي حنجري مشاركه يلا بحنايا بشافر لا تنكي اذا سيدي بيقا دورا مشاركه لما اذا مضى كل الدول دولتها شغالها وسارده سيدي وكلا اي وهل الدونان دور كبنكا حكولي هنا وين فضيه اما فاسيلتي كريو ان خرج بحنتها سكود عدو وقت يلو تلقى حقا برنامج كدين عفسكا دلكو وكوتشرا كوميتمنت اما شروطه سي دلك دينك لوغه ودا عافيه انت كو هدي ان اي هيئه دولت غار اهان هيئه او كميد هي بنك دخاي وزاره الماليه اي قاطان دور كاي ليهين او اي سميان ريفورمز كي لوغه باهنا او يغو انت هي ان خرشكا يدخلغا لا يسوافجيو يدو لا راعيه شروطه ودكسن دلكو ليه لوغه بخيو خرشيه تاسنا رزوزاره وآد بنوغو براروشي وانا شغدي عن رمتي إسلاقة بنش الرئي أول با وان سيدر درقل لنا لنا عكلا ديا إنو يقنو مركان كونفور قلبات سوماليا وحكر دا عايشير تضباد لا أه وليبا اللوغة هاد لي يارمها أمنيجا تضباد كينا مرة يا لقو قبتا مقالا دبا يدبوها حرونتو كميل جار كواه دولد قبلت كاسي كونفور قلبات وحانا تضباد كان يسوق يميد وزارة أمنيجا أو أي هجامين يسو أم هجامين يسه يدها أمنيجا جار عن سراكيش عيدا كحوق ضلك سوماليات كوا بوليس كا نبض سوقيدا يكوا كلا يكوا سوقا قدها مقالا دبا يدبوها حرونتو قبل كباي عاكولا كان غيب كاها عيدا مدى ميدو أفريقيا أمن سوم جار عن غيب تبوليس كا عيدا مكا سعودي كوا يو كي كونفور قلبات وجو جات أو بريد عيدا مدى سوماليات جار عن كوا مامل كونفور قلبات afeenka wasaaradda amniga ayaa kulanka kadib urbaahinta la hadlay waxaana uu sheegay in kulankan uu ahaa kulan muhiim ah dadbaadkii la soo dhaafay waxyaabihii qabsomay looga hadlay isla sidaas oo kale dadbaadka soo aadan waxyaabaha lagu wadanay ka dhacaan ama in la qabto isaguna uu urbaahinta u soo bandhigay maalintii laada ee taariikhdan ku beeganto 24 September may magaalada ninku qab magaalada Baydhabo ninku qabsomay shirki gudiga farsamada ciidanka booliska dowlad goboleed koonfur galbeed شركة ماي شركة دومياي تليها قيادة بوليسك قبل كباي وانا قسمها تليها قيادة جودة بوليسك دولة قبلات كونفور قلبات كورنيل امين محمد ترور شركة جيك ماي انتس بدن الحقادي هنا الحقادي اللي هذا لي ما دام او اول كبدن ابني قدر شوي ك لصاري واجباتنا لصاري عيدن كبولس قدهان صوماليا كارهان مقالو ينكو دورو شو ينكو دولد قبلات كونفور قلبات ديكمة براوة يو ديكمة بايدو دورو شو ينكو ليا دونان سدي ابن شو لنسو قل لحاي وانا لنكو ميري دليل لحاي بلنغات كي مدهوينها او حاي سي امنيق انكو فايلة او دورو شو ينكو دولد قبلات قبص مايان این نقد دوانت تام کنفرگل بعد مدام آم مدحینه بلنگاد اینی اب نشی ایو لسوگ امیل رای دولت قبلت کنفرگل بعد یا سوگاس دورشو اینکه ایو ارگد ایو امیل رای مشترحین تب اب نشی سوگان بلنگادن گودیگ فرسامد بولیس که دولت قبلت کنفرگل بعد که کم انتیو بدن حلس کساره نه سدی اب نگاه سیتی لون سوگل لحای ایو لون شقای لحای تلیه قیب تبولیس که دولت قبلت کنفرگل بدیم این مهاد نگهی تدکه قیب گلن شرکه هانسو نسکشال جرن انسوم بولیس امسوم بولیس یا ایدمود بولیس که دولت قبلت کنفرگل بد خیبش شل دوین سراکیشیو یا سراکیل که سواتی وزارت ده امنیگو انکوری اگر سیمه گود وزارت ده امنیگه waafanka wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed ayuu kaasi ah markan hadii aanu eegno isla kulamada doorashooyinka markan hadii aanu aadno waxa maheer gabagabaa maraya doorashooyinka kuraas aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya mushariixiinta kala duwan ay u tartamaysana ay qaar kood markaasi mar horeba la doortay halka kuwa kalena ay iyagana lagu wado in maalmaha soo aadan la soo dhameystiro Jubaland iyo Galmudug ayaa weli waxa kaga harsan yihiin inkastoo Puntland iyo Shabeelle gabi ahaantood lagu wado inay dhameystireen Galmudugna mar hore waa Puntland mar ay soo ilaysay hase yeeshee Shabeellena dhawaan lagu wado inay gabi gabeeyso maalmaha soo aadan waxaa dhiman kuraas aqalka sare ee gobolada Waqooyi kasoo galaya oo weliba baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matalaya
kulan ayuu la qaatay ra'iisul wasaare Roble gudigaas doorashooyinka Soomaaliland qaban qaabanaya waxa uu kala hadlay sidii si toos ah loogu bilaabay lahaa doorashooyinka waxaana dhinac kale uu tilmaamay inay gudigu muujiyaan dadaal ku aadan sidii doorashadaas ay u soo dadan lahaayeen si loo gudagalo wajiga labaad ee doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan halkan idin kula kulmo gudiga doorashooyinka siid Soomaaliland oo ay hoggaaminayaan gudoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi waxaan aad u soo dhaweynayaa heshiiskoodii waxaan aad u soo dhaweynayaa sida ay u wada tashteen waxaan aad u soo dhaweynayaa midnimadoodii iyo halkay u socdaan si ay ku gaari lahaayeen waa soo dhaweynayaa waxaan rabaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo mar allaala markay howlahooda soo diyaar garoobaan anigana aan diyaar u ahay sidaan gacan ugu siin lahaa hawshaas fulinteeda waxaan rabaa guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland siit Soomaaliland inaad gacmaha isqabsataan inaad feejignaataan inaad hawsha si wanaagsan oo transparenti ah oo cadaalad ay ku jirto aada u maamushaan wada shaqayn dhow aad la yeelataan guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaan rabaa mar allaala meesha ay ku heshiiyaan guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaaraha diyaar ayaan u ahay makaankay ku heshiiyaan ama goobtay ku heshiiyaan oo doorashada lagu qabto diyaar ayaan u ahay fikir kastoo ay ii keenaan oo wadajirkooda ah waan garab taaganahay shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa waxaan halkan rabaa inaan idinkaga caddeeyo in Soomaaliland doorashadeedii ay hore u socotay waxaan sugnaaba waa doorashadii aqalka sare ee Soomaaliland waxaan leeyahay tiimka Soomaaliland hambalyo shacabka Soomaaliyeedna garab waa inuu ku siiyaan walaalahood Soomaaliland siday u heli lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah aad ayaa u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat ra'iisul wasaare Roble markan haddii aan ogno sawirka Muqdisho ee dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir ayaa muddo laba mar waxa uu markaas soo saaray wareegto ku aadan in maamulada isbitaalada Hirdameele iyo Jasiiraha ay soo wareejiyaan isla markaana ay ku wareejiyaan maamulka gobolka Banaadir si loogu shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaanna uu maamuladaas isbitaaladaas ama isbitaaladaas maamulkooda uu gacanta u galo maamulka gobolka Banaadir afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muddadaasi labada jeer ahayd warbaahinta u soo bandhigay ugu dambeyn waxay soo saareen uu maamulka soo saaray guddi markaas ka shaqeynaya soo wareejinta labadaas isbitaal ee Jasiiraha iyo sidoo kale Hirdameele oo muddo laba mar ah maamulka gobolka Banaadir amarro uu ka soo saaray afhayeenku waxa uu faahfaahiyay weliba warbaahinta uu soo bandhigay guddigaas la magacaabay iyo xilligeeda kala duwan ee la wareejinayo iyadana maamulada labadaas isbitaal lagu amray inay waxsan wax agab aysan ka qaadi karin gudaha isbitaalka inta lagu guda jiro wareejintooda si loo ilaaliyo hantida ummadda waa sida uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere بسم الله الرحمن الرحيم ku socoto gudiga magacyadooda hoos ku xusan og maamulada isbitaalada Hirdameele iyo Jasiiraha og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir og taliska nabadsugida gobolka Banaadir og gudoomiye ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir og gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ujeedo magacaabis gudiga maareynta la wareegista isbitaalada Hirdameele iyo Jasiiraha ee gobolka Banaadir iyadoo la tixraacayo warqadda sumadeedu tahay daaha maaga aga wa a eber afar saddex labo shan lix eber laba hal ee kasoo baxday xafiiska agaasinka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee xamar taariikhda markay ahayd kowda bisha sagaalaad laba kun koob iyo labaatan ujeedkeeduna ahaa soo wareejinta maamulka iyo gacan ku haynta isbitaalada Hirdameele iyo Jasiiraha ee gobolka Banaadir taasoo ku socotay maamulada labada isbitaal looguna qabtay muddo toddoba cisho ah oo kasoo bilaabatay taariikhda ay kasoo baxday warqadda sare ku xusan haddaba maamulka gobolka Banaadir waxa uu magacaabay guddiga hoos ku xusan si ay ugu shaqeeyaan maaraynta iyo agaasinka lagu wareegista isbitaalada Hirdameele iyo Jasiiraha ee gobolka Banaadir sidoo kale xaqiijinta sii wadista adeegyada caafimaad ee ka socda labadaas isbitaal magacyada guddiga maxamed maxamuud cadow agaasimaha agaasinka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir saynab maxamuud warsame gudoomiyaha degmada warta nabadda macaawiye axmed muudey gudoomiyaha degmada xamar jajab
محمد أحمد عنطوبة أجاسمها جود واحدة أرمها بلشدة جبل كبنادر عبد القادر محدين أحمد دلحة أجاسمها قرشينتا عبد الله موسى أحمد عرايا أجاسمها جود هولها جود مختار محمد أحمد دقعد أجاسمها حرير كدقموينكا سالة حسن عمر عفيينكا مامولك جبل كبنادر هدبا جود وسركو حسن وحاقاد لوقات كينيا إن أي سيدة أقول نقصيها بدن أقود الجلان هوله هو ذا الشقي كو حسن وريك تباني مامولك لبدا يسبتال وحال فريا إن أي سهوفن ولا شقيان قدقا لما قعابي سي وفوليان واجبات كالوح الساري سيعب سملة في رقارة إنتا لغو قد جرو وقت قل وريكيستا لبدا يسبتال وحال فريا مامولة ذا يسبتال كسر كو حسن إن أي سن وح أقب أكساري كرين حرمهاسي وحانا سيقارا لوفريا معمولة دقموينكا ورطا نبادا إيا حمر جدب إن أي كورجيوك تيان هوبياننا إن لبادا إسبتال أي هرقليين أمر كانكو آدن إلا لنتا هانتدا ددوينها إيا تالا لبادا إسبتال ما سندين شقوعان مدو كلو سيدح سندود أيي حرنيد وضادا حريريسا مغالوينكا مغدشو إيو سيدو كلا دقمد أفقو إيه قبل كشبالادو سيسل مركا نكاكلا ترسان لبادا قبل شبالادو سيو بنادر أو مركاسي درسا dhismeed waxa ka qayb qaatay hay'ad laga leeyahay wadanka Turkiga waxana iyadu markaasii ay ku dadaashay sidii wadadaasi ciyoodi loo furi lahaa dhibaatooyin kala duwan kadib oo bulshada Soomaaliyeed ay ka harnaad halkaasii gaadiidka dadweynaha uu marayay meelaha ka baxsan wadadaas iyo sidoo kale xaafadaha gudahood ugu dambeyn waa la xariiq jiray oo waa la furay hadana waxa si toos ah u adeegsanaya gaadiidleyda noocyada kala duwan gaar ahaan kuwa dadweynaha bajajada sidoo kale mootooyin kala bulugadeed ee loo yaqaan feeko unta qaar ka mid ah shacabkii markaas ka hadlay dareenkooda ku aadan furida wadadan isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale afgooye aanay sheegeen in ay ahayd mid muhiim ah loona baahnaa dawladda federaalka Soomaaliyana ay uga mahadcelinayaan furitaanka wadadan Masha Allah wadadu waxay ugu dambeysay 4 sano ka hor oo wadadan aan maro isla wasaaraha iyo madaxweynaha oo mahadcelinayna inta ka dambeysa furitaankeeda wallahi bila farxad aan dareemay wadadii oo noola furay masha Allah waay farxad aan dareemay ah bugaadin fiican aan u eelinaynaa wadada maadaama noola furay aad iyo aad ugu faraxsanahay wadada saak la furay wallahi dawladda waxa ugu mahadcelinaya wadadan waxay ahayd halbowlihii umadda Soomaaliyeed ee Mersey wadada waxa ka soo kacday oo maanay xaqan sababta anigu waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dawladda si ahaanba dad danyarta ah gaano u badan aagan aniguna waa ku faraxsanahay maantana dad wada un baan arkay wadadii furan ilaa ceelasha tagay waana ku faraxsanahay dareenkaygu wallaahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay magacaygu waa Cumar Salaad Buxulow waxaan ku faraxsanahay wadada naloo furay oo in muddo ah xireeday dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed ama gaadiidleyda ay dhibaato badan ku qabeen waxaan ku faraxsanahay wadadaas furisdeeda cid kasta oo ka qayb qaadatana aad iyo aad aan u mahadcelinayna haddii aan nahay bajaajley maasha allah saaka aad iyo aad u faraxsanahay wadadii oo in muddo naga xireedaa maanta dib noogula furay marka maasha allah waa soo dhaweynaynaa inta ka qayb qaadato aad iyo aad aan u mahadcelinayna maasha allah ilaa afgooye ilaa xamar ilaa ceelasha meel waliba meeshaan doona inaan aadno waan u baahanahay waan aadi karnaa hadda waana soo dhaweynaynaa waana mahadsantiin korkaasan mari jirnay annagoo macduur oo xataa qaarkood jiran yahay ama ilmo wadano marka maanta waxaan u malaynaa laba mar saddex mar aan ka adeegi karnaa magaalada sharaf aana leedihiin khayrkaana allah noo kordhiyo iyo wadamarooyinka iyo quruxda iyo jidadka iyo kulli allah noo hagaajiyo waxaan dareemay saaka inaan dhashaan buu qabaa ilaahay markiis saan ugu farxagaliya koranka wareegi jira hadda waxaa daqiiqadan kusoo dhamaystay adeegayo waana ku mahadsan yihiin intan wax noo qabatay ilaahayna hanoo kordhiyo wanaagga iyo quruxda waa mahadsantihiin magacayga anoo liilaa maxamed nuur ibraahim aad iyo aad ay mahadsan tahay dowladda hadda waxaan ka imaaday afgooye ilaa kaaraan inaan ku tagaan rabaa insha allahu tacaala nabaddu waa noo bilaabatay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha kulli aad iyo aad ay mahadsan yihiin awal waa dhibanaan waxaan mari jirnay xaafadaha iyo bacaadadaha mari jirnay waan ku faraxsanahay inay nabadda bilow tahay waana dareensanahay hadda waxqabad weyn hadda dareensanahay oo weli aan arkinbo dareenkay waa boqolkiiba boqol ama dadweynaha ama aniga ku kala goosi jiray wadadan oo ka ganacsan jiray ama ku socdaali jiray ganacsigooda saaka waa isku furan yahay boqolkiiba boqol waaye waamiga oo loo dhisay wadadii oo la furay waa soo dhaweynaynaa wallaahi dowladdu wax fariin oo u gudbinaya waxaa ka jiray inay ku mahadsan yihiin wadadii oo naloo dhisay
walaal furay qabihi dambe hayaan isla soo garanay saaxiibyal mudane intaas ay jaclaan ku hakiyo barnaamijka falanqaynta siyaasada aniga Cumar Guuxa ayaa soo saaray halkan adiga kala socodsiinay kaamirada arkay ayaa ka qaabeynay intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga waxaan kaga leenahay saaxiibyal nabadgelyo.